بسم الله الرحمن الرحيم دا وضي على كسوة دوادة برنامج قبناها وركا عالمكا او ان اذن كبسوة قدبنينو وركي قدن بيهي قدو بدا ان اذن كبهينا لوحا كمدا فافاهين ديرادا او كسوة بحيسا ويرر بلارن او مانتي لغو قادي سلدق وين او عيدا كمريكم كاي كل ييهين ودك عراب سيدوك على برنامج كوحان اذن كبهينا دقالك قزة وركي قدن بيهي دقالدان ايان اذن سوة قدبنينا غارهان isku horimaadida ka dhacay koonfurta iyo waqooyiga Mareykanka Gaza Hamas oo warar culus ka soo saartay maxaabiista Israa'iiliyeeta ee gacanta ay ku hayso qodobadan iyo kuwa kale ayaan idin kugu soo gudbinayna barnaamijka qobaraha waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Mareykanka Gaza waxa lagu soo horanaya isku horimaadiyo culus in ay ka socdaan waqooyiga iyo koonfurta Mareykanka Gaza gaar ahaan deegaanada Jabaliya iyo Khan Yunis waxaana wararka ugu dambeeyay imika ay sheegayaan إن إسكوهر مادلان قسار لغو غارسي عينك إسرائيل منك وقويغا حافد جبالية أيا أغو دارن أو إلائي مانتا إلائي عاود دقال الله إيكا سوعدان حقوق إسكعابتا فلسطينين تا أيا شيغان أيا إن أي بيك سدين قادد عينك إسرائيل اللي يهين يوريب عيدة من لغة بكا خانوين السيدوة كلا أيا واحا لغو سوهرمي إسكوهر مادل إني كوحو غرايين قسارها فلسطينين تا أيا كردي جيروذ إمي كوحال شيغان أيا كبادان تاي أفر إيا لباتن كل وقف dawa aya ka badan 62,000 iyadoo wararka ugu dambeeyay sheegayaan in xaalad adag ay ka jirto isbitaalada Mareykanka Gaza warar dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka ka socda Mareykanka Gaza iyo weliba falaqeyn arimo kala duwan aynu ku eegayno waxaan idin kugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa oo goor dhow soo gari doona haye shee aan ku socono wararka kale Iran waxay sheegtay in ay qaadi doonto jawaab ay xaq u leedahay taasi oo ku aadan weerarada Israa'iil ay geysanayso jawaabtan Iran ka soo baxday ama hadalkan Iran ka soo baxay ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maanta weerar Israa'iil ay ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria lagu dilay 4 xubnood oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran waxana kamid ah sarkaal sare oo dhanka mukhaabaraadka u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka ee ku sugan waddanka Syria afayanka wasaaradda arimaha dibadda ee dalka Iran aya waxa uu sheegay in Iran ay jawaab bixin doonto taasi oo xaq u leedahay isagoo tilmaamay in ay adeysan doonaan tilabadaasi isla markaana waqtiga ku haboon iyo goobta ku haboon ay la beegsan doonaan Nasir Kanani ayaa sheegay in weerarada sahaniyada ay geysanayaan ay yihiin kuwa jawaab la'aan aan noqon doonin waxaana markale uu ku celiyay in loo baahan yahay in arintan caalamku u cabaare gaar ahaan weerarada Israa'iil ay wado waxaanu ku tilmaamay in Israa'iil weeraradan ay geysanayso ay ka macno tahay quus iyo dagaalku ay doonayso inay gobolka ku faafiso waa tahay wararka Mareykanka Gaza hadayno dib ugu laabano waxaa goor dhow ka hadlay masuul sare oo ka tirsan ururka Hamas waxaana uu sheegay in maxaabiista gacanta ay ku hayaan Israa'iil ay tahay in la wareegto iyagoo nool hadii kale wuxuu sheegay in la wareegi doonto iyagoo meeda مسؤول كان لغو مقعب موسى أبو مرزوك إسرائيل مركز سنة كتر سنة حفيز كسياسة دا حماس أيا شيري إن إسرائيل إن كبدون بقول مهلمود أو أي كدوني سي إن أي كلسو وريكتو محابيس تلاقي حيسو أي سنة أسور تقرين لكن وحو يري وإن محابيس إسرائيل نفسي ودعا دقال كان إسرائيل أي جوجيسا أرن كاسي أو شيري إن ويهي من أي ديار ويهين لكن وحو يري سور تقر أمقل ميسا إسرائيل إن أي نول ku qabsato ila ma ku qaadato dadka laga haysto waa tahay imikara ayan eegno warka ku saabsan saldhiga ciidanka Mareykanka ee ku yaal waddanka Iraq oo weerarka baal lagu qaaday saldhigan oo lagu magacaabo Ayn al-Asad ayaa waxa la sheegay in lagu riday ilaa iyo 17 gantaal waxa la sheegay inuu ahaa weerarkii ugu ballaarnaa ee lala eegto saldhigada Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Iraq iyo Syria oo tan iyo dabayaaqadii bishii October kooxa hubaysan oo Iran ay baritaarto ay la eeganayeen weerar kala duwan ilaa iyo hadda ma jiro wax waraha ka soo baxay dhanka Mareykanka oo ku aadan qasaaraha weerarkan laakiin muuqaalada la soo dhigay baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxay muujinayaan dantaaladan oo ku soo dhacaya saldhiga ciidanka Mareykanka iyo weliba qalabka ka hortaga gantaalada oo isku daya inuu ka hortago gantaalada la soo riday macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan inuu jiro qasaaro soo gaaray ciidamada halkaasii ku sugnaa inkastoo Mareykanka aan la xaqiijin karin laakiin wararka Iraq laga helay waxay sheegayaan in xubno ka tirsan ciidanka dawladda Iraq
يا سليقاسي إرادة كهي قاركود أي كل وعمين واركاسي وركم وورع عصب وحي كسو كدونا وانميسو قيبين دوانا واتاي وحي ندب قول عمانينا وركا إيران وحانا قرن ويتدورد ودك إيران أي كل وعمين إن أي كوغولي ستين إن أي هودة سارة أدرته دي حق عميد كاسي أو لغو فرسمي يقويها ودكاسي تلا بدن أي واحد لشيغي إن أي تاتي يقود بيسي عبسيد الهر قلباتكو أي كقبان هرومانيتا إيران إيه قنطالة بوستيغا إذا مدى عركة إلى لدى كعانك إيران IRGC أي شيغي إن دي حقامت كان أو لغو مقعابو سرايا لغو نفرسمي يي قدها إيران هودة سارة أوقاعدي قنطال كلي لدى خوان بقول دونيماتك أي قيب كأه برامج كهودة سارة إذا مدى إلى لدى كعانك إيران أي ودان درستا دي حقامت كان سيدو كري واتلابو مهيم أوهبا ليري كرو قادي دا أود دي حقامتك iya difaaca hawada sare ku dhawaaqistan ayaa ku soo beegantay iyadoo bariga dhexe ay ka jirto xiisad culus oo ka dhalatay dagaalka Israa'iil ay ku hayso Qasa iyadoo maalmihii ugu dambeeyayna Iran iyo Pakistan buuqayma ba'an ay isweydaarsadeen waa tahay imika waxa soo baxay war weyn oo ku saabsan weerar laga cabsii qabo in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku qaado wadamada ku jira gaashaanburta NATO wasiirka difaaca ee dalka Jarmalka Boris Pistorius ayaa bixiyay digniin culus oo ku aadan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu weerari doono waddan ka tirsan gaashaanburta NATO 5-8 sano soo socota. Waxaan maalin war maqleynaa hanjabaadda ka imaanaysa aqalka Kremlin ee looga taliyay dalka Ruushka. Marka waa inaan xisaabta ku darsanaa in Vladimir Putin laga yaabo maalin inuu qaado weerar ka dhana waddan ka tirsan NATO ayuu yiri Boris oo wareysi siiyay wargeys ka soo baxay dalka Jarmalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan badnayn xilligan weerar Ruushka uu qaado. Waxaase uu sheegay in khubaradoodu ay filayaan in muddo 5-8 sano ay suurtagal noqon karto weerarkaasi inuu qaado Putin. Hadalka Pistorius ayaa ku soo beegmaya iyadoo wasiirka difaaca ee Sweden Karl Oskar Boholin uu sheegay in Sweden dagaal lagu soo qaadi karo. Geestiisa wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka wuxuu wareysigan ku sheegay digniinaha Sweden ka imaanay inay yihiin kuwo laga dareemi karo dhanka wadamada ku yaal ama wadamada isku yiraahdo Scandinavianka, isagoo intaas ku daray in Sweden ay soo wajahday xaalad adag marka la eego sida ay ugu dhowdahay Ruushka. Sweden ayaan wali xubin ka noqon isbahaysiga NATO iyadoo laga sugayo ogolaanshaha Turkiga iyo waliba Hungary. Gudaha waddanka Ruushka war weyn ayaa ka soo baxay maanta, kaasi oo ku aadan sharci la yaab leh oo lagu wado in laga dhaqangeliyo waddankaasi. Dowladda Ruushka ayaa shaacisay in ay ka baaran degayso meel marinta sharci cusub toddobaadka soo socda, kaasi oo ku aadan in lala wareegi karo lacagta, guryaha iyo hantida qaaliga ah ee qof kasta oo lagu helo in uu been abuur ka faafiyey ciidamada waddankaasi, sida uu xaqiijiyay xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dalkaasi Ruushka. Sharcigan oo sida ay sheegtay warbaahinta dawladdu taageero ka helay dhanbaan qaybaha kala duwan ee baarlamaanka, waxaana la horgeyn doonaa aqalka hoose ee Ruushka ee Duma maalinta Isniinta, sida uu sheegay afhayeenka aqalkaasi Faisalaf Volodin. Qof kasta oo isku daya in uu burburiyo Ruushka oo uu khiyaamo waa in lagu ciqaabaa oo markaasi uu mutaa ciqaabta u mudan yahay, waana inuu la kulmaa qasaare oo magdhow looga qaato hantidiisa, ayuu yiri afhayeenka oo fariintan soo dhigay barta Telegramka. Tilaabadan ayuu sheegay in lagu gol leeyahay in lagu ciqaabo qof kasta oo Ruushka u geysta waxa uu ku tilmaamay been abuur iyo magacdil, isla markaasna warar been abuur ka faafiya askarta iyo saraakiisha hawlgalka gaarka ka wada waddanka Ukraine. Eedeynta faafin warar been abuur ah oo ka dhanah ciidamada ayaa horay waxaa waddanka Ruushka loo sheegay in qofku uu mudan karo 15 sano oo xabsi ah, waxaana mas-uuliyiinta u adeegsadeen baa la yiri sharcigaasi inay ku caburiyaan mucaaradka. Sida ku cad sharcigaasi, macluumaadka ku saabsan weerarka Ukraine ayaa laga qaadan karaa ilaha rasmiga ah ee dowladda, haddii kale waxaa loo arki karaa war been abuur ah. Imikana Shiinaha, ugu yaraan 13 arday ayaa ku geeriyootay, mid kalena waa ku dhaawacmay dab xoogan oo ka kacay guri ay hurdeen oo ku yaal bartamaha dalka Shiinaha, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha. Dabkan ayaa ka kacay iskuulka Yingasi ee ku yaal tuulada
ينشبو قبل كثيران سيدا اي شاكتين وكارادة وراكا شينوا يا دالكا شينها لبنى ياشا ايالا شاكي اني اهايان اربي لغتا فصل كسادحاد دوكسيغو هوسي معالين كاتسان معالمين تا اسكول كاسي ايا او شاكي ورقيسك هابي ديلي اي دولد ما مشو ان بمان تود اردودا سيا اسكو فصل اهايان دا ادودان ايو دا حيسي ساقال ايو واساقال الى ايو طبان جير دبدبسك ايا كو قوليستي ان سيدي دقاه اي او دنيان دبكاسي وحانا حبسيق الله تحابي مليحي اسكولكا اسلاماركاسان اوحا لشيغين لبلابي بارتان اهرتاسي اكو اعدن وحانا صوى صعده واركو صابسان اسكاري كتسان ودكا تليانيقا ولغو حكومي حبسي لباتان سانا كدمركي لشيغين او تشاكوسي روشكا لكن سودان اينو اغنو dowladda suudaan ayaa maanta ku dhawaaqday in ay hakisay xubinimadeedii urur goboleedka igad ee dalalka bariga afrika iyadoo ku eedeysay in uu faragel ku sameeyay arrimaha gudaha ee waddankaasi tilaabadan ayaa daba socota go'aan suudaan toddobaadkii hore ay ku dhawaaqday oo ku aadana in ay hakisay xiriirkii ay la lahayd igad ka hor shirkii qamistii ka dhacay magaalada kambala oo lagu casuumay taliyaha ciidamada rsf ee dalkaasi suudaan jeneral hamdan ciidamada suudaan iyo kooxda rsf ayaa muddo 9 bilood ah waxay ku dagaalamayaan waddankaasi iyadoo taasina salka ku hayso gacan ku haynta iyo maamulka waddankaasi igad oo garab ka helaysa mareykanka iyo saudiga ayaa marar badan isku dayday dhexdhexaadin inay ka gasho labada dhinac laakiin arintaasi lagu ma guuleysan ugu dambeyntii dalka talyaaniga maxkamad ku taal dalka talyaaniga ayaa 20 sano oo xabsi ku xukuntay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee waddankaasi kadib markii lagu eedeeyay inuu u basaasiyay ruushka Walter Biot oo Contenis de Sanajira ahna kaptan markab ayaa maxkamaddu ku heshay dambi ah basaasinimo iyo laaluush kadib markii ay qabteen ciidamada talyaaniga ee Carabinieriga isagoo ku wareejinaya dokumenti sir ah saraakiisha safaaradda ruushka ee magaalada Roma bishii March 2022 sida ay baahisay wakaaladda wararka talyaaniga ee ANSA waa hukunkii labaad ee lagu rido Biot bishii March 2023 ayaa maxkamadda ciidanka ku heshay dambi waxana lagu xukumay 30 sano oo xariga sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee talyaaniga isagoo ka faaloonaya hukanka qareenkiisa ninka lagu magacaabo Robert De Vita ayaa wuxuu ku adkaystay in macmiilkiisa waa Walter Biot aanu wax dambi lahayn bishii March 2022 talyaaniga wuxuu eriyay laba sarkaal oo ka tirsan safaaradda ruushka kuwaasi oo la xiriirinayay kiiska ninkan waa hage intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka